marka ugu horeeyso waxaan isku dayi doonaa horta hadii Alle ilaahay insha Allah ina warbixin kooban ka siiyo goobtan aad ku sugan tihiin. Goobtan aad ku sugan tihiin waxa weeye Berber Economic Zone, xeerarka lagu maamulo Free Zone-ka Somaliland Law No. 93 waxa uu Authority-ga Somaliland awood u siinayaa in wixii Free Zone-isa horumarintooda iyo maamulkoodaba inuu heshiis kula gali karo cid ah investor ama developer. Free Zone-kii ugu horreeyay Somaliland oo aad maanta dhex fadhidaan oo ah Berber Economic Zone wuxuu maalgelisay islamarkaana develop garay soo horumarisay DBWell. DBWell oo taqaanaa dadka deynana iyada ballaarisay islamarkaana casriyeysay. Free Zone-ka Berber ama Berber Economic Zone waxaa la furay bishii March sanadkii 2023. Halkaasi waxa weeye warbixin kuna ku saabsan horta meesha aad ku dhex jirtaan. Haddii marka aan u soo noqdo waa maxay Free Zone-ku? Free Zone-ku waxa weeye aagaara oo loogu talagalay in lagu kobciyo islamarkaana lagu horumariyo ganacsiga. Haddii ay tahay business-ka caadiga, ganacsiga caadiga, haddii ay tahay waxyaabaha muhiim ah industrial activity-ga, iyadoo marka la siinayo tasiilaad ama waxyaabaha muhiim ah incentives ah. Waan halkan ugu tagi doono haddii Alle ilaahay insha Allah. Wada arkaysaan waxa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkii hore bishii March. Free Zone-iska ama Special Economic Zone-isku dunidu waxay ka bilaabmay 1960s-kii 1960s-kii ayaa Free Zone-kii ugu horreeyay adduunka la sameeyey. 80s-kiiba wave-ka ugu badan ee Special Economic Zone-isku dunida ka bilaabmay gaar ahaan qaaradda Asia oo u badnaa Export Processing Zones. Yacni Asia waqtiga waxay awoodda saarayeen wadamada Asia-an ku tartamayeen waxay ahaayeen Export Orientation wax dhoofiyaan. Taasaa markaa keentay inay sameeyaan goobo Export Processing Zones oo lagu dhiirigelinayo Export-ka. 1990s ilaa 2000 ayaa iyadana la sheegaa markaa in Free Zones badan dunida laga sameeyey. Adduunka waxaa la sheegaa ilaa 5400 oo Free Zone inay ka jiraan. Qaaradda Afrika 277 waa la yidhaahdaa. Ilaa 500 oo Economic Zone waxa la leeyahay imika waa qorshe oo waxa la doonayaa in la horumariyo sanadada soo socda haddii Alle ilaahay insha Allah. Berber Economic Zone oo imika dhex joogtaan sessionkan markaan dhameyno haddii Alle ilaahay insha Allah waxaa la idiin samayn doonaa tour. Ibrahim baa idiin samayn doonaa. Ibrahim waxa weeye wuxuu ka tirsan yahay shirkadda DBWell qaybta Economic Zone-ka. Madashan waxaa ku wada shaqeeya Authority-ga Special Economic Zones Authority ee Somaliland, hay'adda Somaliland u qaabilsan Free Zone-ka iyo shirkadda DBWell. Halkan waa arki doontaa xafiiskii customka ah maadaama meeshan ay tahay meel ay badeecad marayso. Marka wuxuu ka tirsan yahay Ibrahim team-ka shirkadda DBWell, gaar ahaan waa Investment Services Officer weeye. Waxaad arki doontaan facilities-ka meesha laga hirgeliyey. Sawirada qaar halkaasaad ka sii arki doontaan. Halkan waa halkii markaad soo dhex marteen. Bilinkaas waa bilinkii imika aan ku jirno. Waxaad halkaa ka arkaysaan iyadana warehouse-yadii. Waxaa ka dhisan meesha laga hirgeliyey 20 bakhaar. Oo cabirka ay ku fadhiyaan tahay 10,000 meter square. Midkiiba uu yahay 500 meter square. Dhammaan 20 bakhaar waxaa degan ganacsataa degan. Oo waa la kireystay shirkadaa degan. Haddii aan la wadaagno markaa intii imika aan idiin sheegay weeye design-kii guud master plan-kii meesha aan joognaa waa kaa 20 bakhaar oo loogu talagalay wixii storage-a oo midkiiba yahay 500 square meter ayaa ka dhisan. Waxaa kale oo diyaara oo la diyaariyey 17 surface land plots lagu bannaana aad arki doontaan markaad dhex marasaan meesha alaab taalo meesha. Oo qofka ganacsadaha ah ee doonaya inuu qaato leasing-ka Free Zone-ka waxuu haystaa options badan. Qofka markuu doonayo inuu Berber Economic Zone soo dego, markuu ugu horreysa waxaa shuruuda inuu soo apply gareeyo leasing-ka. Leasing-ka waxaa bixisa authority-ga hay-adda xagga dowladda u qaabilsan Economic Zone-ka. Leasing-mo ilaa 6 sano ayaan markaa bixinaa. Waxaa ka mid ah logistics license. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey general trading license oo ganacsiga guuda. Trading license, haddii doonaysa inay maaragtay products cayiman ay keenaan trading license bay qaadanaysaa. Haddii doonaysa inay logistics ku shaqeyso, logistics license bay qaadanaysaa. Haddii doonaysa inay markaa business weyn oo alaab badan ay keento,
products badan ay keento ama services kala duwan ay qabato waxa qaadanaysa marka general trading license waxa jira isugu industrial license wixii warshada ah warshadii horeysa waxa kan imka diskeedo ka socdaa kulliyo march soo gabto inta la hadii Allah insha Allah diskeeda oo ah warshad soo saari doonto muxuu ah saliida halkan baa lagu proscreen doonaa iyadoo diyaarsan baa digada la keen doona hamaha wala soo qaadato mid tan xagga baakinka lagu sameyn doona marka halkan waxa kale oo marka jira adeegyada kale jira waxa value addition alaabta inta halkan la keenay wax lagu daro tan made in Somaliland lagu qoro license ka marka qof soo apply gareeyo ee shuruudihii loo baahnaa application formkii waxa uu soo buuxiyo ilaa proof kare marka qofku application formka baahidiisu dhex ku biskareen ayuu u baahan yahay warehouse buu baahan yahay dhisan oo diyaar ah mise isaga doonayo inuu dhisto option buu haystaa haddii uu baahan yahay prepared warehouse sida kuwan oo kale cabirku sheegay waxaan u baahanahay warehouse intaay intaas haddii markaa isagu doonayo inuu dhistana waxa laga kareynayaa in dhulka kirada dhulka isku bixinaya dhiskana isaga sameysanayaan isagu markaa raacaya the guidelines key procedures key dhismaha loogu talagalay ee muxuu ahaa economic zone waxa soo dhan waxay ku dhacayaan waa system maaha warqado physical interaction maaha halena one stop shop anaga iyo aan ku dashaqeyno muxuu ahaa shirkadda DB Wall qof walba leeyahay fees iyo garansa waxa loogu talagalay muddo kooban one stop shop ka inaan qofku si magaransa seamlessa application kama ku sameeyaan waqti badan ka qaadan waxaan markaa eegi doonaa oo kale bal faa'iidooyinka iyo waxyaabaha laga faa'iideeyo ayaan xagga dambe ugu tagi doonaa laakiin hadaan ii yara dul istaago location-ka kulli dadka ma soo marteen halka wax ku arkaysaan horta economic zone-ku wuxuu ka mid yahay component-ka program-ka guud ee la yiraahdo Berber Corridor uu ka mid yahay waa qayb ka mid ah weyn inta badan aan gashaan Berber Corridor Berber Corridor waa qayb ka mid ah waxaa ka mid ah dekedda ka mid ah waxaa ka mid ah economic zone-ka Berber waxaa ka mid ah airport-ka Berber waxaa ka mid ah jidka isku xiray Berber ilaa Wajale das waa hardware infrastructure-ka waxa jiray una soft iyo customers-ka soo galiyaan wixii documents waxa documentation iyo waxaasa banking-ka soo galiyo caymiska soo galiyo xeebaha noocaas oo component cardumba ayuu horta economic zone-ka Berber ka mid yahay hadii markaa aad eegtaan salaahan imika tikada Berber ilaa Wajale dowladdu fiican ba soo martay Soomaaliga wada aragtay corridor-ka Berber ilaa Wajale waxa loo soconayaa wada aragtay inta isku 294 km waxa la qiyaasaa in ilaa 4 saacadood hadii 4.35 hours Berber ilaa Sababa 990 km gaariga halkan ka baxaa inta uu socdo 13 saacadood baa la qiyaasaa in ku tagi karo Addis wadada way xaqiiqnaa wada aragtay sa lagu shaqeeyay dooxyadii aw waxa soo maray jirtay dooxida Cabruqo oo socda la istaag jiray habeenimo ama loo hayn jirayba maanta ma wada dareemaysid inaad doox galbeedkan waa sidoo kale Arabsiga iyo horeyna marka waxa diyaarsan maray ganacsiyadka dekedda Berber iyo free zone-ka iyo airport-ka inta ilaa Ethiopia prigi horeyna Berber timaada imisa saacadood bay markaa tuugeer ka soo raacdo waxyaabaha runtii diyaarka ku ah Berber economic zone waxa kamid ah shirkadaha soo degay soo apply gareeyay loogu runtii ay ka helayaan waxa kamid ah competitive environment shirkada license economic zone ka qaadata ee halka soo degta waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale waxay helaysaa fiscal and non-fiscal incentives shirkadu marka halka soo degto badeecadeeda markii dekedda kala soo degto waxa shuruur oo laga qaadayaa ma jirto waxay toos u imaanaysaa badeecadeeda warehouse-ka ay ku leedahay economic zone iyadoo waxa shuruur aan laga qaadin ganacsaduhu ama anaga customer-kayga Berber economic zone degan waxa uu haystaa markaa option ah haddii badeecadiisu ay tahay badeecad locally consumed ah oo ganacsadeed salaar gisa jooga oo ka iibsanayo marka halkan kaga iibsado cashuurta waxa bixinaya ninka customer-kii ka iibsaday baa shuruudaha ama isaga laftigiisa hadduu u baahdo inuu la baxo cashuurta markaas un buu shubayaa badeecadu haddii ay tahay badeecad transitana muddo kooban waqti kooban baa waa ugu prostrayaa oo tusaale ahaan badeecadu haddii ay tahay badeecad tagaysa tusaale ahaan Ethiopia oo kale procedure-ka customers-ka loo baahan yahay Ethiopia markay soo dhameystaan
ida imshan isaa laab maamulaha custom ka free zone ka halkan jooga isaga approve kale isaga approve kareenaya wax waqti qaadanaya oo loo neeyay baadan soo approve kareenaya dan heebal baaso approve kareenaya maaruti waruntu waxa weeye very competitive taas markaa waa fiscalkii sidoo kale wax xuquuq u leedahay shirkada halkan imanaysay soo dageysa inaan alaabteeda salaan hadii ay wax dhisayso oo warshad salaahan alaabta ay ku bisaysay meesha gelinayso waxa shuruudo laga qaadayaa ima jirto xagga dambe ugu tagi doono arki doontaan corporate income tax-keeda ama macaashkeeda sanadka oo dhan ama cashuureed faa'iidooyinka noocaas runtii ayaa ay ka helayaan maa shirkadaas u tagaya waxa kaloo halkan ku diyaar noqon doona adeegyadii bankinka wuxuu adeeg uga baahnaa magaalada inuu qalo freezone ka dhexdiis ku helo hadduu baahdo bankinkii hadduu baahdo insuranckii waxyaabaha noocaas iyo adeegyada kale u baahan yahay sidaasi la mid a value additionkii uu magaaladan idiin sheegayaa saliidii iyo balkii keenayaan saliidoo balkii markay keenaan haamahooga loogu shubo waxa la keenayaa freezone-ka waxaa lagu sameynayaa backing caagadihiiba hadan lagu sameynayaa deetana ku shubayaan vitaminiskii iyo waxyaabaha u baahnaayeen bay ku darayaan markay bankaa ku sameyaan deeta waxa qorayaan madin somaliland oo value addition deetana maxaa dhacay alaabtaa inay u iibgeeyaan locally ina loogu iibsado wadamada jaarka ee ama ethoobia ama beyond ethoobia ama wadamada kalean jaarkana inay ka iibiyaan connectivity-ga barbara economics waxa ku taalaa meel very strategic waddankeenu guud ahaan waa waddan ku yaala meel fari istraatiijiga si gaara haddaynu berbero uga hadalana berbero waxay ku taallaa meesha ugu istraatiijisan gobolka markuu idinka la socdo xaaladda in badan oo laiska indhatiro somalilan iyo halkay ku taallo maanta waxa xaqiiqdaa laisgu yimid dunidii oo dhan xaqiiqda ba iskugu timid in somalilan ay ku taallo meel muhiima ganacsi ahaan ama dhaqaal ahaan iyo security ahaanba connectivity-ga markaa haysta waxa weeye multimodal connectivity ganacsadaha ama shirkada dhex degan berbera economics waxay access u leedahay dekadii berbera oon wax ugu jirin number laba waxay access u leedahay airportkii berbera oon waxba ugu jirin hadii ay kaargoogeeda hadii ay xagga maaragtay airponka ay ka dirayso number two pailan haddii dhulka uu marayo ganacsigeeda waxay access u leedahay corridorkii dhammaa ee mara ganacsiyeedkii berbera marka waa multimodal connectivity wuxuu ku yaalaa meel runtii very very strategica anigi idii sheegayay xagga registrationka iyo shaqadu waa automated 100% regulatory framework waxa weeye waxaa ka mas-uula wixii shuruuca iyo nidaama hay-adda freezone-ka ee somaliland ayaa ka mas-uula waxaana runtii lagu maamulaa laba xeer law number 93 xeer la yidhaha oo runtii aad heli doontaan akhrisan doontaan 2022 baa la baaskariyay labada xeer ee lagu maamulo free zoneska somaliland law number 93 iyo law number 96 oo ah lowga lagu maamulayo shirkadaha soo degaya free zoneska somaliland free zoneka maanta aan dhex joogna waa kii berbero waa kii ugu horreeyay somaliland laakiin mustaqbalka gobollada kale ee dalka halkii la arkay inay muhiim u tahay inay waqtigeedii tahay ayaa runtii laga hirgelin doonaa haddii alla ilaha insha allah waxyaabaha runtii ugu muhiimsan ee authority somaliland economic zones authority ay mas-uulka ka tahay waxaa ka mid ah kow liisan bixinta liisanka imika ganacsiga caadiga ee kolibti waxay tihiin dad muxuu ahaa businessya leh liisanka ganacsiga caadiga ah ee meelaha aan ahayn economic zoneska waxaa bixisa imika dalkeena wasaaradda ganacsiga ayaa bixisa free zoneka markay aad timaado waxaa mas-uul ka ah liisan bixinteeda hay-adda free zoneka ee somaliland dhammaan hay-adaha dowladda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ka mas-uula markay economic zoneska noqoto shaqadooda waxaa wakiilo ah somaliland economic zones authority hay-adda free zoneka ee somaliland wasaarad heblaayo halkan iskama iman karto mana karto xafiis baan ku yeelanaya hay-ad heblaayo halkan ma iman karto ma si qofkii ganacsadaha ah iyo shirkadii meesha deganeed aanay u confuse garoobin qolba la odhan wasaarad heblaayo waxaan kale mutnuucale noo soo gudbi oo businesskii loo fududeydiyo hay-adda free zoneka ee somaliland ayuu xeer ku sheegayaa inay mas-uul ka tahay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda iyadaa la interact garanayso la xidhiidhas haddii ay tahay tusaale ahaan soo saarista fiisayaasha
شركه halkan imanaya waxa u shaqeyn doona dad ajaanib iyo dad muwaadiniin labadaba dadka ajaanibka shirkadu way u yeeranayaan dalka iska ma soo gali karaan marka ugu horeysa waxay proposal u soo gudbinayaan hay'adda Free Zone ee Soomaaliland hay'addu markay ku qancado qofka ajaanibka in aqoontiisa aan wadanka laga helin markaas ay u approve kareynaysa dadana waxay hay'addu gudbinaysaa immigration ka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in qofkaas loo qoraado in dalka soo galo xeerkan wuxuu dhigayaa law number 93 in priority number 1 in la siiyo dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliland badalki doontaan oo dib ugu jira website ka kareeqan gud ay ku jira law number 93 di Faransa waqti waa isay in akhristo wixii skillera oo in dadka ajaanibka aqoonta ay leeyeen iyo khibrada ay leeyeen hadii aan wadanka aanay diyaar u ahayn xeer ku xawood u siinay in loo ogolaado dadka si ma skillerka boqol kiiba 70 inay noqdaan dadka Soomaaliland dadka aan skillkiina 100% inay noqdaan dad Soomaalilandris ayuu xeer ku dhigayaa marka permitka dhiska qaabka loo dhisayo kamid markuu halkan imaado guidelines-ka construction-kii waxa soo raacay waxa soo dhan waxa ka mas'uula hay'adda Free Zone ee Soomaaliland wana soo shabko aniga idin sheegay intan waayti markii dhaweeyay aan intii aan idin sharaxay si connectivity oo dadkii oo soo marteen wana picture kin wana saas ku qabsadaa air connectivity oo ah proper airport iyo C2 road trade yaani picture kin wana soo qabtaa waxa joogtaan meel very strategic dhaqaalaha economically dadkii airport kii buu ruux u jirin iyo Free Zone kii buu ruux ku sugan tihiin wana soo fantaan in aan ku nool lahay ilaahay inay siiyay the most strategic position in the region meesha ugu strategic gobolka ganacsi ahaan iyo security ahaanba in yar hadaan ku soo noqdo dun istaago shirkadaha Free Zone ka soo degaya maxay ka faa'iideeyaan waay aan uga baahanahay inaan Free Zone ka qaadato leysa number 1 waxa loo ogol yahay kampaniga soo degaya Bulbar Economic Zone ama Free Zone iska kale mustaqbalka inta sameyn doono waa in shirkada boqolkiiba 4 inay yeelan karaan dad ajaanibi 100% inay yeelan karaan qodobka kale inuu yahay 0% corporate tax waa qodobkii markii dhawaa aan ka hadlay ahaa in aan la cashuuri doonin macaashka waxa sidoo kale aan loo baahnayn oo shirkada aan lagu xireyn inay sidato import iyo export license tusaale ahaan inaan maano shirkada imanaysa economic zone ku waynaysa talisan import ama export wasaaradda ganacsiga kuma xidno halkan waa ka saan dhammaan alaabaha ay la soo degayso waxa shuruuc laga qaadayaa ma jirto iyo waxyaabaha ay dhoofinaysaa iyo waxyaabaha kale ay Free Zone kale ama economic zone kale ay u export gareynayso waxa shuruuc laga qaadayaa ma jirto hadii ay tahay tusaale ahaan tii markii dhawaa aan sharaxay haddii warshad xaggan laga sameynayo oo qalabkii alaabtii ay ku dhiseen ay keensanayaan waxa shuruuc laga qaadayaa ma jirto sidoo kale waxaan jirin restriction la xiriira alaabtooda property goob markii doonaan bay la bixi karaan cid controlaysa oo oranaysa waa restrict loo lama bixi kartaan runtii ma jirto macaashka oo kalena waa la mid sidoo kale waxaan restriction aan ku jirin dadka foreignka ay aqoontoodii iyo khibradoodii aynaan lahayn inoo sidaas la mid ah waxay heli karaan dhammaan lacagaha ay doonaan bay halkan ku isticmaali karaan lama oran karo in dollar oo kaliya isticmaala lacagooda kale tusaale ahaan pound bay isticmaali karaan lacagaha kale caadiga adduunka ee international ee ganacsiga adduunka ka qayb qaata lacagaha qaarna waa lacago deegaan qiimo lahayn lacagaha qaarna waa lacago qiimo leh marka runtu waxyaabaha noocaas faa'iidooyinka noocaas ayaa ay ka helayaan Thank you so much. Waxaan idin samayn doonaa kulli toorkan Ibrahim baa idin samayn doonaa.